السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب دا قيميغا اي قدر انت مدن اد باندين سلاميا ملك صدافة عالم كاد كجوكتان سودوا دا صاحب يال دقنين فضلا هدي دادا دا كيرتاي دادا سديد تمنجركا موقال كان اديغا كما قسيو من لغو قتلقلين فضلا موقال كان لاك سار اسكبه هدي تاي هوي اورله اديغو الالينا يا عافماتكا وبدكاغا muqaal kaan iska daa laag saar iska bax hadii aad taadad xanuunada sida sokorta dhikarka iyo pressureka qabana muqaal kaan ma xamili kartid xaalad caafimaad darro ayaad halis u gali kartaa fadlan adigoo aad u mahadsan iska bax saaxiibada kale soo dhawaada warar dheeraad ah ayaa ka soo kordhaya xaaladda jahawreerka iyo qaska ah ee ka taagan guud ahaan dalka Kenya ee maalmihii ugu dambeeyay la bartilmaameedsanayay dumarka waliba sida xun loo dilay hadii aan hore idi kula wadaagay hooyo gabar ayda dhashay imid ay xabar u tahay oo la dilayo xog ka soo korortana waan idin hayaa sisi kamerada muuqaalka oo dhameystiran ay haysana waan idin la wadaagi doonaa gabdhii guriga ka soo baxay ilaa ay gaariga ka raaci doonaan waliba ay ka muuqato cabsii qofki si fiican u sii fiiri muuqaalkaas waan idin la wadaagi doonaa maanta waxa soo baxayso warar kale oo dheeraad ah waliba gabar 16 jir ah ayaa la la'yahay waliba jaan iyo cirif halkii ay dhigtayne waa la la'yahay hooyadeed oo hadalkaasi ka sharqamisay waliba laamaha amniga u tagtay xuku sabsan muqaalkaasna halkan ayaa kugu wadaagi doona guud ahaan intaas oo gudagalin hadii ay sataa booqashadaadii ugu horeysay waxaan si xushmad ku dhahantaa idin kaga codsanayaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan sidoo kale waxaan si xushmad ku dhahantaa idin kaga codsanayaa qof walba oo muqaalkan daawanaya inaad la wadaagto ehelkaaga qaraabadaada asxaabtaada guud ahaan dalka Kenya ku nool Kenya Kenyadii hore ma ahan wax badan ayaa iska bedelay amnigu aad ayuu u cuslaaday xaaladu waa mid qasan jahawreerkeedu badan yahay nafta ayaa la isugu yimid hadii marka hore dhac sixir inda sarcaad sheekadu ahayd maanta naftu wax ka qaalisan malah kana macaan maanta nafti ayaa la isugu yimid si arxan darra la isku dilaya waan la sarjaraya waliba xubin xubin alla sawirada iyo muqaalada aan hayo waliba leela soo wadaag hadaan idin la wadaagi lahaa waxaad ba ka guur leedan guud ahaan dalka isla maanta ayaad inta ka tafaxidataan lug ugu bixi leedan xaaladu ma ahan mid kaftan ah mid la dhareysan karo waalidinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan digniin culusiyo hadda xaaladu waxay tahay gabar iyo hooyadeed oo lagu watay imisa waalid ayaa maanta ilmahooda wax barasho aada iskuulaadka aada jaamacadaha aada qaar ayaa boodi ku xareysan saasaytana xaaladan waa ay qabsan karaan waalidinta waxa looga baahan yahay taxadar dheeraad ah inay muujiyaan hadaba ninka halka idin kaga muuqdo magaciisa waxa la yiraahdaa Collins Jumaisi ninkan bishii 7-aad ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay ninkan waxa la sheegay in uu gacantiisa ku dilay dumar kor u dhaafayo 42 dumar ee weheliso xaaskiisi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ninka waxa la sheegay inuu ku raaxaysan jiray dilka dumarka inta dilo cadcad u jarjaro jawaano ka buuxiyo oo goobaha qashinka ku tuuri jiray ninkan ugu dambeyn laamaha amniga wixii ku raad joogaanba gacanta ayaa lagu soo dhigay oo July sanadkan lagu guda jiro ayaa maxkamad la soo istaajiyay maxkamaddu markii ninka la geeyay wuxuu halkaas ka sheegay in la handaday la jir dilay laguna qasbay in uu dambi uusan asaga gelin uu qarto ugu dambeyn maxkamadda ayaa waxay sameysay inta kiiskiisa laga kala cadeynayo in xabsiga dib loogu celiyo muqaalkaas hore ayaan idin kula wadaagay ninkan markii xabsiga dib loogu celiyay oo halkaas lagu hayay inta kiiskiisa la dhameyn doono ayaa waxa dhacday 22kii Agoosto isla sanadkan gudahiisa in ninkan iyo dhowr 17 kale oo rag ah oo ayagana dambiilayaal ah ay xabsiga isku jireen in halkaas subaxnimo 12ka xilliga maxabiista quraacda la siiyay lagu baraarugay ragaan oo halkii ka baxsaday xabsiga ay ku jireen ayay ka baxsadeen waa 22kii Agoosto sanadkan 2024kii ugu dambeyn laamihii amniga ayaa bilaabay in baadi goobkiisa ay galaan waana lagu guuldareystay ugu dambeyn in ninkan gacanta lagu soo dhigo
هذا وحى صوب حيو إن لبرتن ما مسنا يدمرك شلي أي هاد مركي هايو يجبر ده والله بيتمنجر تمنجر يجبر كلي حبره تهاي والله لا تنجر سي أرحن درة لوجود له هالكان وحلا شجع هاي ده لبسة حبيني من بحدي مركي أي بحدي إلا شنسا لحسا إقاعت إن لوع وقدم بين وحن نمبر كديب وصوع رجي أفضو بياش أها إيه هاي ذا كحسته كدبنا وحلوير هاي دين وحن صنت هاي مركورنا داو وبدونتي وحن إذا كربنا هاي دين إن أختي مهدان موقال كهل كان وسيسي كاميرا ده قبلها لبدا قبلود قرجي إيه دجناين قبلها وحي كسو دجيان ستة سويشكا وحين الصوم مريان جورجا الباب كده حذاء إلا الباب كي كجاريان واد أركتان أو قبله والله بدأ إصلاح صوته قبده لبلا تنجرك إيه قبده كلو تمنجر مرة لبي تمنجر لوش جاي ده أديده وإصابة حيان بنان كيوسو بحيان وحسو استعجيان هلك جواري ذا يلان قبله وحكم وقته عبسي ليريه وحد ريميسان إن أي مالها في فيرنا يان ولبا إيه تلفن كيستان ساعدا أباره وحصاقة سيسي كاميرا ده واللحسة كونتون يتضبط دقيقة مركي تاجب لهان وحي تاجيهن بنانك وحين أسعودان هالك لغوشيغة هويدة أو حلقاس لغوشيغة إني تاي إني آد أحانو سانيسو ولبا أياغة لبا هايهاي إن هويدة إيوهي مادان كدب قبله وحي ميلاها إيج إيجان تلافن إهستان وحي توس أوعانا يان وغدن بين تاكسي فاير هي دلبانا يان غاريجي ايو ايمانا يو او غاريجا هالكا ايدكاغ موغدو اي نالكا شيدا يانا وا غاريجا تاكسي فاير كا اي قبدهان مركور دنبيسي اي راعين غاريجي عبار اي لتاقنانا يان كلي وحي اشتراحا يان هالكا اي باهايهن ما داما اي سانسي توسا اوهينين كلي لما يقانو وحي كوضا هالا يان ملعاكتي كوضا هالا يان مصح وحي لحظة شينا يان رجي هويدود أفضوطي سي لوغو تلمامو حالكي اي كسوك ناين سي كستي اهاتو لبدي قبلود اغدن بين موقال كودي حالكاس ايوكو إلان دونا موقال كولو ديري هاي حادانا قبليه غاريغاس اي اغدن بين راعا يان هادابا حالة ده آد بي كاكسي ده تكدب مركي ماان تانا لشيغي قبر لحي تومنجير وليبا كيان hooyada liraado mama injeri halkaana kaaga muuqato hooyadan waxay ku baraarugtay gabadheeda oo daayir in mar kaliya la waayo jaani cirif halkay dhigtayne waa la yahay ilmada ayaa ka qubaneysa waxayna ka codsaneysa guud ahaan laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in gabadhooda loola tacaalo waliba nolol ii geermid uun loogu keeno xaaladu waa ka daray waa serious هذه حنتاي حدين منك أنت إذا كم مقضي حدا نسوي كيس أنت دي صار يجيو كل الجمعة يسي وياي مت حبسك كبح صدي إلا حدا نسجل اتساق بطي صلا جماعة يابو أسجي أصلا بك عليه ما دام وياه نين كل راح يستدل كدمرك إلا حدا ورقة قار أو حنحنا وحي شيء جيان إنه ركوا جرو وياه صور هذا يمقارد اللي لسه وداعي ee aan hore idin kula wadaagay muqaalka ka horeeyay bacda jaalaha ah ee haddana sawirka inta idin soo dhigi doono waxa ku jiro dad la jarjaray halin ayaana kamid ah dadisu lama ogaan karo xubin ayaa la isku jarjaray garab waan arkay ajir waan arkay lug waan arkay naaska dumarka uu ku jiraa waxa ku jira xubinta taranka oo dhameystiran ayaa ku jirto marka waxay muujinaysaa halka inuu ku jiro halnin walow inta badan la dilay ay tahay dumar inta kala ilaa hadda wararku iyo akhbaaraadka isan soo sheegin ay ka badnaa karaan adigu waalid ayaa tahay hooyo iyo aabo ku nool dalkan Kenya waxaan kaga digayaa ilmaha kugu tala maahan arurtaada kugu tala maahan xilliga ay iskuulka aadayaan wax kasta ha kugu qaadato fadlan adiga u kaxay iskuulka waayo adiga qof weyn tahay wax fahmi kara xaaladu ma fiicna ilmahaana kugu tala maahan
ilmaha yar ka horto 10 jirka iyo 12 jirka hadii hadiyad yar inta gaariga laga tusliraa ho gaarigu garaya waan la qaadanaya tan kale ragga la sheegayo kale ee soo baxay ee ka ganacsada kiliyahana waxa la sheegaya inay group group u socdaan waxay wataan ataro iyo barafuno waxay iska dhigayaan ganacsato waxa lagu leeyahay alaabtan naga iibso jumla iyo tafaariiq mid ka doonto adiga alaabtii sanka ayaa lagu saaraya oo maandooriyo balaay maskaxda wareerinaysa ku jirto miirki ayaa ka tagay maqana joogad noqonaysa gaariga ayaa lagu wariyanaya arurta yar yarka maxaad ka filin kartaa mar baad iyo qofka weyn oo halis ku jira maanta arurta 10 jirka iyo 12 jirka iyo qaar aad dugsiga quraanka aada qaar iskuulaadka aada subaxii aadan qaar guriga soo laabta 4 saac duurkii maada qada cuna laabta kadib hadana yimaada uniformka iska dhiga dugsiga quraanka aada waalid adduunyo waxa ka qaalisan ilmahaaga hadii aad ahayd qof wax barashada ilmaha kaligood u dira intay xaaladan ka digi doonto waxaad ku qasban tahay inaad ilmahaaga taxadar dheeraad aad muujiso taleefan ma wataan waxaa laga yaabaa subaxii iskuul u aadaan 6 saac inaad sugeyso xilli lagu kala baxay unba baraarugaysa fadlan hadii aad adiga gacantaada ku kaxayso oo iskuulka albaabka ka geliso xilliga la soo daynaa albaabka aad u taagan tahay adigana walwal iyo walbahaarka waa ka yaraana ilmahaagana ilaah xubad baadiye وبدباديسان إن شاء الله مركا والدين تا وحن هل كان فرين اوغو ديرايا هدي دوكسيدة تاهي هدي اسكولات كتاهي انتا لامها امنيغا اي كودة بجيران دادكا سيدان ارحان برادا ولدق ما يقود احان دومر كا هدي كيان احال هاين هدي سومالي احال هاين رج اي دومر اي دنو معافين دونا دادكان لكن اوغو دنبين غعان تا ايالغو سوء لغي دونا ادي اي واحد مسؤول كتاهي نفت هذا اي تال المها وإن التحدر ليرا هذا اللموجيو وإن إندها إنو فرنادان وإن هبينك حل هرقورغ الوحارودا حدي أتشاقدو كدا هجرتي فضلا لقب الله ومانتا إنتو حالك ميلك دقيو هبينك حل هرسكويو حدي أدمالا إنتا فريساتو فرلو كدرو فرلو جرتني ورنيو حاسكاغ إلمهاغ إلالنكا أغباهاري قورغ إسكا حادري ilmaha 12 jirka ay 14 jirka ay xilliga qaangaarka soo galay waa xilli ay awood isbidaan ay aaminsiin cid ka awood badan isan jirin aabo unbay ka cabsadaan aabo wadu muqayil yahay 8 saac habeenkii maanaay wiilkan 4 saac 5 saac maanaa halis ay ilmaha ku sugan yihiin xaaskaaga naftirkeeda halis ay ku sugan tahay inta islaada ninkii aad ku maqan yahay ee isla hadlayso ay inta guriga ka soo baxdo aad dhax loo galaa war hooy naagtaadana ka taxadar ilmahaagana ka taxadar ilaahayna ilaaliyo ilaahina maansado waa inaan taxadar dheerada muujina fadlan muuqaal kan la wadaag ehelkaaga qaraabadaada asxaabtaada xaaladu xaqiiqa siriisa maraysa wallahi xaaladu ma fiicna war ariga weyn maanta 11 saac galabta ilaah baa weyn 11 saac iyo aadan wax iga gashay tonka waa 11 saac iyo 10 amal ayaa shaqo helay shaqadaas oo iga xirnaatay howlo iga dhina inaan toonku aado waxaan isbarbar dhigay nafteyda iyo qiimaha aan heli karo waxa iga la qiimo badnaata naftu wax ka qaalisan ma lahan dadkii aan ballanta ka qaaday ee aan iri 11 saac iyo bar ii imaada alaabtiina waa diyaar markaan arkay qorshihii inuusan hagaagi karin dantu waxay iga qasbatay inaan inta la xariiro iraado walaalayaal raali ahaada maanta dantii way suurtagali weyday haddii aad doonto lacagtaan ku celinaya haddii kale adigu aad u mahadsan ilaa ibrito janis isi waayo wax xilli kale gadoon 11 saac haddii aad aado jaama si gali karta waxa laga yaabaa habeenimo inaad soo noqoto xaaladu ma fiicno cabsi cabsi shaqada maraysa ninku digay kuma dilin ayay Soomaali tiri digniin waa qabtiin aniga naftayda saan u jecelahay inaan dhibaatada kaga ilaaliyo ayaan tiinadana u dardaarma inaad taxadar dheeraad ah muujisaan balaayadan hadduu ilaahay ku qadarato oo ku dhacay laakiin ilaahay wuxuu ku riday dadaal anigana ku garab taaganahay aad baad u maasatin alaabada dawashada muuqaalkan haday sa tahay booqashada ugu horeysay mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhahantay kaga cusanahay walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe ino saartaan sidoo kale waxaan si xushmad ku dhahantay kaga cusanahay qof walba muuqaalka daawanaya inaad like tah iyo share tii soo keendartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiib badan muuqaalkan mid la mid ah inta kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صومالي نبات صومالي نبات صومالي نبات صومالي